dowladda maraykanka ayaa isbedal degdega ku samaysay markabka maraykanka uu leeyahay ee lagu magacaaba u s s nimitis uu kusii joogi lahaa meela kamid a biyaha soomaaliya xiliwu maraykanku ciidamahiisa kala baxayo dalka soomaaliya markabkan ayaa waxa dib loogu celinayaa biyaha soomaaliya sida lagu sheegay amar kasoo baxay wasaaradda gaashaandhiga dowladda maraykanka oo markii hore usoo fasaxday inuu imaashaha soomaaliya markabkan oo ah nooca diyaaradaha qaada ayaa markii hore waxa uu qorshuhu ahaa inuu gacan ka geysto howlgalada bariga dhexe ee maraykanka si uu caawimaad dhanka hawada uu siiyo ciidamada maraykanka ee ka howlgala gudaha soomaaliya amarkan cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay oo uu ka yimid daabulitaanka ciidamada mareykanka ayaa cabsida la xirirta in xukuumada iiraan ay fulinayso weerar argosia oo la xiriiro dalkii marykankgeystay ogaamiyahim ulymani madaxwenaha xilka kasiidegaka markanka mr d trump ayaa hore u amray inciidamada mareykanka ee kajooga soomaalia laga saaro kuwaasi oo lagu daabili doon dalaka nyaojabuti oo ay ka fulin doonaan howlgalada qaarada aria cdamaaaga aaragudaaomaliayaa waaakudhaafayaan kudhaaadkarimarn dowladda soomaaliya eyo ciidamada ka caawin jiray dagaalka ka dhankaa ergagixisada iyo sidoo kale ururka al-shabaab xamsan talxa star tv